وافتدوه قامين يقدوم يا حسب قام معارض كي وضني أنا مشرح مدحوين يا حسب قاسي عبد الرحمن محمد عبد الله عيره وفي نمدي عاو سو قاري مقالة دا عير قابي حرونتا قوبل كسا ايو حسيب الله ران دولاد كباري مقالة دا عير قابي وقو سو دوويي مسوليين تا حسبي قا وداني قوبل كسا ناك حبنا كمي دا سراكيش حسبي قاسي يطا غير ياشا اسبدال دون كا حسبي قا معارض كي وداني وصو بوحدا فيي قوبتا سو دوويين تا كدي مركي وفتيقا مشرحة مدحوين حسبي قا وداني سو قاري قوبتا سنا وحلو سو قلبي قدها مقالة دا عير قابو يدو شارع يدا مقالة دا سيوي تاقناقين تا غير ياشا حسبي قا وداني وكو قاشا من استان تا حسبي lagu soo wareejiyay ugu dambeyntiina waxa waftigu hoggaaminayo musharraxa madaxweyne xisbiga wadani ay gaareen hoyga ay ka degi doonaan magaalada ceer gaabo iyagoo ay halkaasina soo buux dhaafiyeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka wadani ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka sanaag iyo qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbigaasi maanta waa maalin weyn reer ceer gaabo ay iscadayeen maanta waa maalin weyn oo uu kulmayay yimi oo uu sacab ka waayey bulshada reer ceer gaabo waa ka waayey sacabka waxaa loo tumayaa wadani codkiisaa loo tumayaa sacabkiisaa loo tumayaa waxaan ku soo dhawaynayaa musharaxa madaxweyne madaxweyne qariibka mustaqbalka dhow maanta war dhafoor buu ku yaallaa maanta warku indhu waa cad yahay reer sanaag reer ceer gaabo way iscaddeeyeen laba soo dhowaaneed bay isku xigay soo dhowayntii kulmiyaa saaka iyo tan waddan iyo galabta waa aragtaan intay isu jiraan dadku dareenkooday ka jawaabeen wafdiga qiimaha badan ee uu hoggaaminayo musharaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro oo bulshada gobolka sanaa ku booriyey inay qaataan kaadhkooda codbixinta maanta aaubaaniman waxaanu imi maanta inaan idin kala qayb galno qaadashada kaadhadhka codbixinta waxaan igu baaqayaa dhammaan shacbiga gobolka sanaa gaar ahaan caasimadda ceer gaabo inay qaataan kaadhadhka codbixinta fursad ina soo maraysa tobankii sano oo maran waxaynu u baahan nahay inaa fursaddaas ka daye fursaddaasi waxa weeye waa inay siiyeen fursad aynu wax ku dooranno oo madaxweyne ku dooranno oo madaxweyne ku bedelno soo diyaar uma nihin waxaynu bedelaynaa kulmiye waxaynu dooranaynaa wadani rosaas maaha waxaynu dooranaynaa isbedelka waxaynu dooranaynaa cadaaladda waxaynu dooranaynaa horumarka waxaynu dooranaynaa ilaalinta hantida qaranka waxaynu dooranaynaa shaqo abuurka waxaynu dooranaynaa nabadgelyada waxaynu dooranaynaa inaynu tumayno qaran loo siman yahay oo la wada leeyahay hadlayaal waxaan halka tacsi uga dirayaa qoyskii marxuumkii maantina weyto gaadhigu la dhacay isagana ilaahay naxariisi jannaa ka waraabiy dhammaanteenba samiriyay imaan hay dhaga siiyo si kastaba haatee soo dhowaynta xisbiga wadani magaalada ceer gaabo loogu sameeyey ayaa waxay ka turjumaysaa rabitaanka shacabka gobolka sanaag u qabaan in marun isbeddel ka dhaco dalka cabdiraxmaan axmed ilsar star t v magaalada ceer gaabo